madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta furay mashruuc markaasi loogu magacdaray free zone ama goobta ka caagan canshuuraha ee dekedda Berbera. Waxaana la sheegay in mashruucaasi ay iska kaashan doonaan xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda DP World. Wariyeena Faisal Fifa ayaa warkan hargeysa nooga soo diray. madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shir guddoonka labada aqal golay guurtida wakiilada madaxweyne ku xigeena dowre ee Soomaaliland wafdi ka soo dowladda Imaaraadka. Wasiirro xilibaano garaacsi sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah haldoorka dalka ayaa xilro Osaka wadajir uga qayb galay munaasabad si weyn loo sii hagaajiyay abdicitaankeeda isla markaana ku qodantay. Daafurkeed sidoo kale shaacinta aagga canshuuraha ka aagan ee loo yaqaan Free Zone-ka oo xilligan shirkadda DP World oo kaashanaysa Soomaaliland ay ku waddo in laga hirgeliyo marsada weyn ee caalamiga ee dekedda Berbera. Waxaana bilow goorba halkaasi ka hadlay Mr. Suhail Albana. waa mari xigeenka shirkadda DP World ahna gaasimaha iyo maamulaha shirkadda ee bariga dhexe iyo sidoo kale Afrika. waxaan sharaxad ka bixiyay muhiimadda garanada shacabiga Soomaaliland u leeyahay hirgelinta mashruucan. started our collaboration our experience in Somaliland has been one based on close collaboration and partnership isagoona tilmaamay in qayb xad uu ka qaadanayo shaqaabuurka dhalinyarada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga dalka uu tilmaamay in fursad uu noqon karo ganacsatada yaryar ee dalka in dhankooda ay ka helaan macaash fara badan iyo sidoo kale shirkado kala duwan oo maalgashiyo dalka imaada. The government and the people of Somalia. waxaankiisa isna halka ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmi ah munaasabadda u soo abmeeray isagoona si qoto dheer uga hadlay sida ka xukuumadan uga go'antay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii ganacsiga dalka loogu xiray la ganacsiga kale dunida gaar ahaan wadamada Afrika. Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso oo horumariso mashruucyada waxtarka ah ee ah in khayraadka Soomaaliland iyo juqraafiyaha ku taal laba laga wada faa'iideysto. aad iyo aad baan waqtiga u soo dhaweynay mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa aragtida guud ee kale ee qaran ahaan waxa weeye inaanu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Soomaaliland iyo gobolka aynu ku noolahay geeska Afrika caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. himiladeenu waxa weeye aanu mashruucan ka leedahay kadan in ay barwaaqowdo Soomaaliland oo horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo wadada Berbera iyo airport-ka Berbera oo isaguna noqon doona mid baaxadiri oo ganacsi oo international ah oo hub weyn. intaa markaynu isla helo oo aragtida guud ah sidee baynu u hirgelinaa baa taala haddaynu Soomaaliland nahay. si aynu u hirgelino waxaynu u baahanahay dhowr qodob. ka koobaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo randhiis leh wadooyin dekad isgaarsiin energy ama dab electric oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ah maal gashanaya ay isku hadlayn karaan oo joogta. waxaan u baahanahay inaan helo dad aqoon u leh maamulka ganacsiga inta leega caalamiga ah oo xirfadlayaal iyo aqoonyahan sarabo leh oo Soomaaliland darisa oo waxna ku tababarta hawsha imika socota iyo qolada noobanaysa qaarna dhalinyaradeena iyo dadkeena aan u tacliimino iyo dadkeena hore gaboobay waxay shaqayn karaan hawsha ay qaanaba inaan isugu tagno si aynu isaga dheelitirro dadka ajaanibka ay aqoonta leh ee inala shaqeynay oo aynaan noqonin meel maran oo aan garanayn wax laga shaqeynayo ee loo yeeriyo ayaanu baahanahay inaan isku tagno. waxaa Ilaahay mahadiya in xagga dabka dowladda Imaaraadka Carabta inaga caawisay oo inoogu deeqday solar system ah 7 megawatt oo Berbera iyo dekedda iyo hawsheeda ku filan oo dhowaan soo dabi doona oo la dhigi doono dekedda Berbera. waxaa kaloo u baahanahay inaan soo jiidano maalgashayaal xoog leh ka bilaabna kuweyna lacagta haya ee Soomaaliland inay ku dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan kuwa caalamiga ah ee adduunka daafihiisa oo dhan gaar ahaan kuwa aanu jaarka nahay dowladaha aanu jaarka nahay inaanu soo jiidano inay dalka maalgashadaan. sidee baynu taa ku helaynaa? marka hore waxaynu ku helaynaa Soomaaliland oo midaysan dhammaanteed oo qof waliba iska xirsaaro inuu yahay mas-uul arrintaa fulinaya.
waxaana ugu dambeyntii halkaas heshiis wadajir ugu kala saxday Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda Imaaraadka kaasoo ku qotomay bilowga dhismahan iyo sidoo kale heshiis kale oo dhankooda ay wada saxdeen mas'uuliyiinta shirkadda DP World iyo Soomaaliland oo ku saleysan saami qaybsiga maalgashigan Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa